bismillah alhamdulillah waxa maanta booqasho ku yimid oo nagu soo booqday magaalada Washington oo booqasho shaqo ah ku yimid ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha waxa uu u yimid ka qaybgalka shirarka sanadlaha ah ee IMF ta iyo World Bank ay muxuu ahaay isugu imanayaan waxa ugu weyn oo shirka uu yacni Soomaaliya ay ku leedahay ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha u yimidna waxa weeyaan in uu muxuu ahaa ka qanciya adduunka deyn cafinta Soomaaliya muxuu ahaay deymaha lagu leeyahay oo caalamka uu ku leeyahay kaas oo runtii meel aada u fiican maraya ra-iisul wasaaraha saaka markuu yimid shirarkiisii ayuu bilaabay waxaana uu kulamo kala duwan la yeeshay wufuud wadajir ah oo caalami ah iyo kuwa gooni ahoo dowladaha ahba dowladda Canada ayuu shir la yeeshay waxa uu kale oo uu shir la yeeshay muxuu ahaa madaxweynaha World Banka waxaa kadibna uu muxuu ahaay shir la yeeshay dowladda Maraykanka hay-adaheeda State Department-iga iyo muxuu ahaay USAID galabta ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay waxa uu kaloo la kulmay dowladda Ingiriiska guddi yacni delegationkeeda halkan ama wafdigeeda oo iyaga ahaan doona dadka maxay ahayd yacni shirkan shir guddoonka iska leh dhici doona galabta oo Soomaaliya looga hadlayo oo round table-ka ah galabta ayuu shirkaa dhici doonaa caalamka dhanba ayaa isugu iman doono ra-iisul wasaarahana waxa aan ka filaynaa inuu khudbo dheer oo arrintaa ku saabsan uu meesha ka jeediyo waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha ka soo horreeyey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wufuud ay hogaaminahayeen oo ayaga maalmahanba ra-iisul wasaaraha magaalada uga soo horreeyey oo shirar kala duwan oo maxay ahayd ku saabsan waxa uu ra-iisul wasaaraha arrimaha uu yimid oo halkaa ka sii waday shirkaa sidaa ayuu u socon doonaa maanta kuma eka berina shirar ma aragtay dheer oo maalintii oo dhan ilaa iyo subaxii ilaa iyo habeenkii soconayo ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuudiisu ay yeelan doonaan iyaga oo la kulmayo maxay ahayd wasiirada maaliyadda ee wadamada muxuu ahaa ee G7-ka la yiraahda ama toddobada muxuu ahaa adduunyada ugu dhaqaalo badan muxuu ahaa isaga oo ra-iisul wasaaraha la shiri doono iyo muxuu ahaa hay-adda maaliyadda ee dowladda Maraykanka.